كوفر اللي سماه يدينا العمود درع. مالين ونكسن عيد ونكسن وحان كسوغان هاي ديغان كدار السلام عيدان وعيد هليبكا ساكي أرورتي كمانان دادوين اه ايا وحا اي تغين مسالها وين ديغان كدار السلام هالكاسي و اي كوغين سلاة دي عيد الأضحى انت اسكدب دادكو حاي اسر رقان سدين بيرت دار السلام او سند كان لو دياريي قاب عسري اه كندوان قاببكي هوري وحان كسوغان هاي قيفت حيواناتكا halkaas iga dambeysay waxa ku jira yahaas qaybaha kale ee beerta Dar es Salaam iyana waxa jooga libaaxa waraabaha gaduudalaha iyo xayawaanka kale dad aad u fara badan ayaa halka isugu yimid oo isugu jira caruur waayeelo iyo sidoo kale haween waxaana dadkaasi halkan si weyn ay ugu damaashadeeyaan munaasabada Ciid ul Adha qaar ka mid ah dadkii ku soo dukaday masallaha deegaanka Dar es Salaam ayaa inooga waramay salaadii ciida ee ay dukadeen iyo dalxiiska ay u soo aadeen deegaanka Dar es Salaam magacaygu waa maxamed abdulla jimcaale oo loo yaqaan maxamed markabi waxaan ka soo ciidaystay isla Dar es Salaam waxaan halkan hambalyeyn ugu dirayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed ciid mubaarak kula caam oo antum bi khayran leeyahay ciidana ciidada nabad iyo barwaaq allahna u gaarsiyo waxa farxad weyn ah in sida caalamka la jaan qaadnayo sida wanaagsan oo halkan la isku yimid Dar es Salaam waxyaabaha aan ku farxnaa kamid tahay waana waxa kamid tahay waxyaabaha ummada Soomaaliyeed mideenteeda kamid tahay marka aad baan ugu faraxsanahay in Dar es Salaam oo sidaa lagu ciiday inaan ka soo qayb galno ciidaas adigoo fursada ka faa'iideysanay yaa jeclaan lahayd ciidan inaa farxada la qabsato gudahan umada Soomaaliyeed baan jeclaan lahaa waana ku dhex juraaba kuwooda banaanka jiray kuwa gudaha jooga hadda naga dhoweyn waxaan leeyahay ciid mubaarak si gaar ah waxaan hambalyeyn ugu dirayaa hooyadeeda macaan Muno Ibrahim Maxamed oo ku ciideysa gaalkacyo iyo walaalahayga qaliyaalka iyo saaxiibteeda qaalida ah Xabiib Axmed Cabdul Qaadir dhamaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak kula amaantum bi khayr magacaygu waa Cabdul Qaadir Maxamed Xasan Afyare intaa ka gadaal waxaan ka soo ciidaystay degmada degmooyinka gobolka Banaadir degmada ka mid ah ka soo ciidaystay waxaan u soo ciidaystay halkan oo ah barxad aad u qurux badan oo ay ku ciidaysanayeen kumanaan dad ah oo Dar es Salaam ka tirsan marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo sanadadii saddexaad iyo sanadka afraad inay tahay jeclahay aan ka soo qayb galo halkan aan u soo ciidaysto aad iyo aad horta qof ba si uu awooddiisa ay tahay uu qayb qaadanaa laakiin maalintan waa maalin aad u qiimo badan in dhiig la daadeen ay tahay marka dadka muslimiinta maanta ka faa'iideysanaya oo awoodda u leh inay macnaha xoolo qalaan inay dadka masaakiinta ay dib u eegaan oo ay dadka masaakiinta maanta oo kale ka farxiyaan ayaan ugu baaqayaa adiga shakhsiyadaada sidee uga qayb qaadanaya ani shakhsiyadeed waxaan uga qayb qaadanayaa inta aan awoodo ama inta aniga la soo gaarsiiyo inaan gaarsiiyo insha Allah haddii Allah idin assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh magacaygu dhamaystiran waa Cali Axmed Cali waxaan ka soo ciidaystay degmada Yaqshid waxaan soo ciidaystay deegaanka Dar es Salaam oo salaad waajibka ku gudanay waa gartay aan wallahi ciidii hilibkii iyo ciida kale oo xubbe farqiga ku kala duwan yihiin sababtoo ah ciida caloosha buuxsinaysa adoo faraxsan alxamdulillaah dadka ayna waa la damaashadeysa farxad qof walba la qaybsanaysa wallahi dadka aan dareenkooda indhahooda wajiyadooda waxa ka muuqda farxad aan la soo koobi karin alxamdulillaah ilaahay noo nimceeyay adoo fursadan ka faa'iideysanaya salaamaysa waxa halkan ka salaama hooyaday macaan Qadiija Cabdi Cumar iyo abti Cabdi Axmed Qaali Cabdi Cumar iyo abti Giraad Cabdi Cumar iyo Habir Ismaan Cabdi Cumar dhamaan oo salaamaya shacabka oo xafada Dar es Salaam waaye waxaan ka imaaday degmada Deensoor gobolka Baay alxamdulillaah wallahi maanta farxadda lama soo koobi karo alxamdulillaah ilaahay baa umaatadnaa kullu caam waantum bikhayran leeyahay waa gartay farxadda ciidda ayaa la qaybsanaysa maanta maadaama fursadan aad haysato wallahi farxaddan ciidda hooyaday la qaybsan lahay laakiin hooyaday qadma ba isticmaashay baadiyaha joogtaa waa gartay laakiin insha Allah niyada ka salaamay waa gartay yaa ka salaamaysaa ummada Soomaaliyeed dhan halkaan ka salaamaya macallimiinta ciyaalka xaafada waxa waa dadka dhan ciidda wanaagsan insha Allah sidoo kale marka aan si guud uga hadlo deegaanka Dar es Salaam waa deegaan bilicsan isla markaana ay ku yaalaan dhismooyin aad u qurux badan waxa deegaanka uu leeyahay beerta halkan ku taala ee aan ku suganahay ee Dar es Salaam marka beertani aad fiiriso qaybaha ay ka kooban tahay ayaa waxa ay yihiin kuwa aad u bilicsan oo indhaqabad leh beertan waa mid doog ah isla markaana leh qaybo kala duwan oo dalxiis sida meelaha dabaasha
iyo sidoo kale meelaha caruurta ay ku ciyaaraan halkan aan ku suganahay waa qayb ka mid ah beerta Dar es Salaam waana qaybta xayawaanadka madaxa qaybtan ayaa isagu waxa uu ka hadlayaa xayawaanadka lagu soo kordhiyay beerta Dar es Salaam iyo sidoo kale badqabkooda waa Cabdiraxmaan Jaceylo waa gudoomiyaha qaybta xayawaanadka ciidan wax badan aan soo kordhinay ee xayawaan badan oo hadda tababar ku socda jiro oo weli soo bandhigin oo idigta markii doonti ilaa hadduma dhihin marka wax badan saadinay xataa weli waxa arkin oo adiga dibad ku arkin jiraa hadaan soo aan keenay laakiin xoogaa tababar dadka la baraa wadankan ciid hor maxaa ka dheeri hadda oo garta laga heli karaa ciid hor waxa ka dheeri libaaxyo hore oo yaraa waa yaraayeen hadii libaax waaweyn la joogo ee waraa waaweyn la joogo dhamaco gududane ee bukeele bolombolo kashiito kuul calban jira oo yaraa keenay bulac taa keenay anaga ilmaha ka seenay jira bulac aad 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 qaar dowd uu ma hataa oo dhahayo bulac caawi quraan shacaab mar wax ka soo diyaarinay ha xawanaad si waraabaha iyo libaaxo kale inta daayirada kale inta calaamad wax ku dhigan oo gacantaada u dhibeenay laakiin waa iskii rijibo xawan Dar es Salaam joog kullu waxa waskurminto qol iskole kara waxa kamid libaaxa waxa kamid jibisadan oo kale inta oo qof kasto jibisada aad u xiseeya waxa kamid waraabaha xawanka beer Dar es Salaam joog kullu la xiseeya waxa زكريا أحمد موسى تي في كشبلة مغدشو شركة هرمو تيليكوم وحي معاميش هذا أسميسة قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكاركا كو هذا الكيادي كأنفع بلاس حرمادا عصوب إلا باطن إيشان تسنتي وحا لقدقي أفر بقولو إمبي إيو 8 دقيقة أو كو هذا الكقودها حالك حرمادا بوينت 5 كان لقدقي سيداد بقول إيو كنتون إمبي إيو 6 دقيقة أو كو هذا الكقودها xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha